السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسودو جلن كيغا يان قوب دونا مركا لا يسكسو نقدو ناكسن إيه موقال كلا عصوب فضلا هدا يقو عصوب تاي سودو سبسكرايب إيسار كمين نقو أصحاب تيدا داوري إلي جوكتنا موقال كان لايك إيسار وانا مال سنتين دماغ ولا لاكو حران جلن كيغا ميل والبو أجوكتين وحن إلاي دين كيغر جينيا نبت إيه عافمات إنا تكون ولاتان أصحاب عصوب أكسوا بير جلن كيغا وحن لايك أحمفرون كسودو هذا جلن كوغا جلن كينا ومركا لا إيه موقال كلا عصوب إيه قصدي هاني ونومري سيقيبتي دي لبات inta aan qisada ugu gudagelin ee qaybtaas waxay aad idin kaga soo daahday waxay ahayd maalmaha iigu adag waa maalmaha ee wadanka waxbarasho aysan ka jirin hadaano iyo iskuulada intaba ay xiran yihiin oo guriga ilmuhu joogan soo markaas aad iigu adkaanay inaan wax duubo inta kale waxa habeena dhafar waa iska daayay laana aan isan burleeyay ah inta dadka madawga uu sanbeerka uga reeba ahay marka aada ugu taxadara inaan dhafro ma jecli laanoo hadda muuqaalan duuba iraado sideed saaxiibnimo aan gaara sideed saaxiibnimana ama labada habeenimo waa dhafar marka subaxina haddii salaad subaxaan kacaa marka oo la iga sugaa inaan yaani cuntadii adduunkii iyo ilmihii kala dirto marka saas la ajligeed aan waxaan u suubiyaa inaanan habeen dhan muuqaal duubin maalmahaas marka jimcada iyo qamiista qamiista aan dhihin jimcada iyo sabtiga maalmaha kale way iiga duwantaa guriga la ii joogo saas ula socda saas ayaa muuqaalkii idin kaga soo daahay qadkuna aada uu iigu dhowreeyey anigoo xilli dambe duubay oo inay hal saac soo gasho qisadii la rabay uu muuqaalkii laba jeer gadaal u tuure uu kow soo bilaabay yab aniga markii dambe waxaan is iri maybe kuwa inay soo jeedaan laga yaabee oo afrika xataa aanan ahayn oo meelaha kale kasoo jeeda daawadaan isaga tuur saasa isaga soo tuure waan jeclaa inaan muuqaal walba xilligiisa idiin soo geliyo leannoo annaga saacaddu markay tahay 7 fiidnimo ayaa jannalkayga 99% waa waxaa jiri jirta bismillah khatar aan ahaa muuqaal hadduus ii duubnayn xataa alsaydi anoo hurdo iga muuqato muuqaal idiin soo duubi jiray hadda waa kibray mafahamtiin marka igu qaata maanta su-aalaa idin weydiinaa intaana qisada u gudagelin laakiin mar kale idin weydiinaa maadaama aan arrimo badan idiin galgalay waxa waa qisada idin galaa mar kale su-aashaasis weydiinaynaa mar walba igu soo dhacdaa weydiinaa isdhahaa dabeecadihiiga dabeecad ka mid oo qofkii ila qabaan rabi inaan arko mar kale idin weydiinaa aada u mahadsan tihiin qisada hani waxay qaybtii koowaad noogu soo dhammaatay hani markuu ninkii habeenkii koowaad walaashii la seexday ayadina uu yiri oroqolkaa seexo oo ayadoo yaaban ee habeenkii saq dhex aragta labadoodii isla hurdo waagii ku beriye subaxina quraacdii intay gabadhii abaaye ahayd suubiday ay ninkii iyo ayadii oo miiskii qadada fadhiyo liiri kaala quraaco ay wax yar afka gashata ayadoo yaaban aa ninkii wuxuu yiri shaqa aadaa anoo harso waaye mal ii soo hirgale aa ku dhacday ayada ogolba yaabaneed ay sii yaabtay haddana waxay istiri degdegu waa camal shaydaane ha degdegin u kaadi u sabar asagaaba ninkan dhaqankiisa hadduu saan yahay adaaba iska arki doontide kabacdi subaxii hadda shaqadiisii aaday ayadii gabadhii isla xareen ayadii gabadhii hadday isla xareen gabadhii la sheesheekaysatay gabadhu mar waxay tiri haddaan rakisay sibay u xanaaqsan tahay mar sibay u murugsan tahay mar sibay ii kuure waxaan ku tilmaamo waa garawaay marka qaarna uu iska faraxsan tahay kabacdi waxay tiri maalinkii labaadaa la gaara sidii ninkaan gabadha walaashiisa loola seexdaa ani waxaan isleeyahay tiri gabadha walaashiisa maadaama ay qaliin geli rabto maadaama uu ugu yiri walaashay ayada keliyahan dunida iska fiirsanaa waxaa laga yaabaa inuu walaal fiican yahayo walaashiisaas ula seexdee balaad noqolkaaga iska seexo adduunku hal isbuuc iyo bilooyin ma ahan adduunyadu waa isku dambeydiina soo horta inuu ku guursado gurigiis guri yacni hal meel iskula noolaatiin soo calafkaaga ma aysan noqonaha wixii kalena ayagaa iska imaa doono waa iska safraaya tiri habeen alla keeno walaashiisaas la seexdaa anigana habeen alla keeno keligii aqulkaygii hoosta kasoo xirto anigoo waxay tiri yaabku ii dhegan yahay oo ama kaagnaa fajacnaa am kariirna ah aa waxaa dhacday tiri habeen habeenada ka mid ah aan waxay tiri saa u hurdi aan fakaray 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 keligii isla sheekaysta hurda iga soo dhici weyde waxaan is iriyay tiri ninkaan maxaa ka qaldan ninkaanba wuxuu kuusoo guursaday
inaa gurigan ku noolaatid ma guri la'aana ku haydi inaa walaashiis iyo adiga uu subaxi idinka tago soo shaqaysto imaado adigana shaqadaadii xataa waa uga fadhiisatay ilaa naag aroos ku jirta tahoo dadkii waaba kula yaabayaan bishii dhan ee aan gelayay tiri arooska fasixeedii bay soo qaadatay intee shaqo u aadaahay tiri habeenkii anuu sidii u fakarayo oo cid aan tala la wadaagana aan waxay tiri ka xishoohaayo aan waxay tiri soo kacee waxay tiri meelahaan marmarmarmare balakoonada aan waxay tiri iska leersaday kabacdiyaa balakoonada marka waxaa ku dheganay tiri qolkooda balakoonadii aan nuxnux ka maqlay inay macnaha soo jeedaan nuxnux haddaan ka maqlay aan waxay tiri dhinacu qolkoodii imaadee jikadii aan inta meel ugu dhankada qolkii jikada isku dhegayna biyo soo qaate oo aan bakeerigii biyaha saa u haayo oo aan isleeyahay tiri laxalla hadday idin kugu soo kacaan waxaa iska dhigtaa in oo yacnii aad bakeerigan biyaha wadatay oo haddana aan isleeyahay tiri may soo baxaan oo kula sheekaystaan haddayba soo jeedaan haddana waxaa igu soo dhacday tiri horta waxay ka sheekaysayaan naayaa maa dhuuxdid dhowr habeen waa adiga maqashe qolka markay galaan inay sheekaystaan ee maa dhuuxdid sheekadiyaan dhuuxay tiri saa dhagtayda waxaa kusoo dhacay tiri miino hadal camal iyo qarxiya oo aan aad uga naxee yab aa iga soo haray tiri waxaan ka maqlay tiri gabadhiyoo leh hadda gabadhaas waa xaaskaaga orad xaaskaaga u tag ayada la seexo waajibay kugu leedahay maxaa gabadha islaameed usoo guursatay asagiina uu leeyahay aniga adigaan ku jeclahay naagaa adiga ahayn ma rabo naagaa adiga ahayn damaciga ma gelaayo la-aantaa ma noolaa karo adduunka adigaan kuugu jeclaa anigii waxay tiri naaxdii waxaan eriyay tiri balaaya kugu dhacday oo ninkun walaashiisuu jecliyay oo ninkun walaashiisuu adigu wax ma aragte musiibo iyo halaag iyo faqsi ah aaniyadeeda kusoo dhacay tiri aasaa waxay tiri anigoo naxsan oo aan fariirsan aan qolkeygii ku laabtay waxaan isiriyay tiri walaashiis markuu nolol ka raadahay adigaaba ilaahay kuu baneey kuu xalaaleeyey sawjadiisa ehe maxaa khaldan kadib aa waxaa dhacaya tiri inaa habeenkii fakar uu waaga iigu baryay subaxyaa la gaaray tiri subaxii haddii la gaaray haye iyo waran meesha isku wareysanay hal miisaa ku wada cunteen anigii asagiyaan fiirinaa ayadiyaan fiirinaa aasan waxaan ilaahay tiri laba musiibo kuwan waa inaan booliiska inta ugu waco aanba balaayadooda fashiliyaa haddana waxaan islaahay tiri si aqliyaysan waa inaad sheekadan uga tilaabsatid kadib asaga waa uu baxay wuxuu igu yiri tiri haye ama banaanka wax ka rabtaa may waa uu baxay shaqadiisii u aaday ayadiiaan la fadhiistay haddaan la fadhiistay aan wareysto qaliinkeedii iyo goortee qaliinka galaydii wixii oo dhan kabacdiaan waxaan ku yiri tiri naayaa idhegeyso inkaana kugu dhacdee adii walaalkaa qisadiina maxaa waaye naama waxaad tihiin qoomkaas balaayada ku dhacday maxaa qaldan aase waxay igu tiriye tiri stop stop afkaaga hadalka mar wuu ka soo baxee mar kale yuusan ka soo bixin annaga dad noocaasi ma nihin dad diin leh akhlaaq leh ixtiraam iyo tarbiya lagu soo koriyey ayaan nahay ma fahanti dad ay waxaas ka suurtoobaana aa annaga nagu tuhmaysid walaalay ma nihin ee ilaahay ka cabso balaayada uu shaydaanku kuu aqriyay halkaas iska dhig aasaan ariyay tiri amal ee anigay tiri ninkan adiga kusoo guursaday walaalkay ma ahan ee waa suujkayga waa hee suujkayga anigii waxay tiri naxdin kala ii bilaabat xaa tiri haayibti ninkan waa suujkayga adigana maanta waa suujkaaga inuu jecel yahay oo naa kale uusan damci karin oo naa kale damac uusan ka gelaynin uusan rabin inuu niyadda iga jabiyo ayuu ii sheegaayay waxaa maqasho waa intaas
لكن كان إيه أنجو قصة دي أنا حدا كوب بلاو أذكى من رومي سدو أنت تهيه إيه بلاو إريت أنجو يو يا بنا أما كعكسن ومرنا له سوى أجران وحتر ويل كان إيه أنجو هرت قرابة قنصح عن هاي ضد قرابة أيان هاي مد كوادي أنا جو يري رأس جعلاني وحما إسلا برجرني هالميلا إسلا دقنين أد أسكو جعلين أد ألسوكين يقعني كبعدي ويل كان إهل كيسا إيه إهل كيقوبا أنا جو هرت ويحي كتير إهل كيقا أبهي هو يدي وقيد انتين أساقة إهل كيسا مركي أنا جو يدي أبهي انتين وحي كتشكيليين إنو هنتيد إيقادو حو oo hantidii aniga dhalkayga ah inuu iga dhaxo waa u diidi waxa la yiri ka bacdi ama ayada u gooyay ana markeena qaadane ehelkiisa asaga hooyadiis iyo abis iyo walaalihiis anigu iga soo doortay ana asan dunida ka doortay aniga qaraabadeedii iyo wixiigiina waxa la igu dhahay nin saas ba ehelkiisu dheen iska fur biriyo isbedela waa bini aadan wajiga uu kula soo baxa أنا وديدي مجالة دي نيو دن وأسكر صوب بحنا هذا وصلت إيش شقيه حوله يجي ما دمعه لكن أنا جا حوله يجي ما كيد دم بوال دعي وأنا جا أدير هذا إياه إيه كده حي كبعد إني يرو بالرفع يوسو أدي أنتي يا ريدنا وأنا قوذني نو أسكر هذا بس ورس قنور راديو ما أنت واحد حاله جونية أنا هستملها هو على إيدي من كي جاس إسوي بتبات سدي أسكر أنتي لعقت لجلا عرراي أنا عدي ذي دحين هاي كذي من تأس الإيمان أنت عصو صنع إسقبني وحل ما إسكما أين نلين مركع هذا خلينا لقي بلمية لعكتي ماله ككينو أيو كرواي ما نكو كصو برتة هو إيشيغ إنا جعلاتة هو إيشيغ مركع واحد صمي ساعة سببته وكله يواي وأكتهد وإيمان واي دمير كيسا قبنايو لعقت الله إيو قلع يميل وسن كرادين وإلهي أبوه تمالحان حل أذيغ أمبان قطي وحي إيوير مركا قبطان هدي أن هنتي ذي عمليو أما قلين كو قلنو مربو إن قبطان أن قبرني ذي ذاك بربريو أنيقو آنا انشعلين ومستقبل كيذا أن كو ديلو لعق والسكي هلي كرا لكن ضدني مذي شخصية ذا قبرني مو لم هلي كرا أنيقو بحي تري مرنا والا عادي فوضي مرنا وحي تروا أم كريرو وان حي كبحذي يا محن كوريا تري لغيسو إلهي عذرك أذيك كوغسا لذي أما أذيك كوغدري إلهي وقو ذا إنو أنا جيبوسو قدي أدنا عافي ما تقصيو ننكاغ بلان وحن كوغقاضا إنا شيا كذنا الإحمرتي أنا جي أنا وشيغن أدناها وشيغن قلين كهالا قلو إهل كاغ هالكي دقين إهل كي وحدنا إيشاكتي هالا قلو كبعد مركي قلين كلا قلو أيان دلا قضي ذكا قاضنا وايه كدب وحي ترقب لي قلين كي ليال اسكو دياري أساقي شاكذي إن لأي شيء مؤب أيادين أم الشيء وحي ترقو إن حريستا إما الطابتون الإلمو ذاك لكن إن حريستا بنانك وحدا أغباها نوحو لي أنا دقايو أنا كوكين أيو مضحة هدو إحنون إسبتال أما داو ويردب أردا أدو إيو أرحم آيتري adigu wuxuu waqtigu isku raba waayo socdaanba aqdina waxa la gaaray tir xilligi mowcidka oo dhaqtarka aan u balansaneen ka bacdi dhaqtarkii qalinka la gaaray anigii go'aan waxa ku gaaray tir maadaama ciwaanadii ehelkeeda ay isiisay ina ehelki iyo gabadhiisi ehelki u sheegay gabadhoodi inay qalin galeyso maaninkii markay gabadhii soo naaxdaba ehelkeedii hare rahasa uga buuxo ehelkeedii ehelki ninkeeda hare rahasa uga buuxo كدب الحمد لله كبعدي قلينكي وإيكو قولي ستي أناجي وأدعيني كبعدي أساكي هذا حمكو إريه ترسوله إلهي ورتم هادي سواي حاسكاجي أول هاشا إيغا إكتاي قلينكي دي والغو قولي ستي أو آيادا نمط قبطو أناجا هاد دلا قضيذ إمقشي كاجا منحمي سي أذ حاسكاجي أبد بادي سيد بنت عائشه لكن جعل كوحو يهي اياد ابرته لبن ملهن لحقتاس نصدق يكوتهي ما دام ان الهي سيي قدر كاسنا ما انت لو فليو حاسكاغي الهي كوغ بدبادي
halkiyuu igu ooyay baroortay cafisiga dalbade waa aan ku cafiyey aan eryay tiri waxay dhacamay soo noqonayaan waa ay dhexeen waa ku cafiyey qaa'innimadana duruuf ku haysato aa kugu qasabte xaasimow iska ifur halkiyuu igu fure wuxuu igu yiriyay tiri dad walaalo ah oo isxiriiriyo oo isgarabsado aan noqono waayahan yahayaan dhahayay tiri meel agtoodaahan degay shaqadaydiiyaan ku laabtay kabacdi gabadhii waa aan soo booqa jiray ayaduna waa isoo booqa jirtay waa ay caafimaade qalinkii abbeena lagu suubiyaba ilmihii koowaada ilaahay caloosha u geliye dad ubad lehay noqdeen anigii waxay tiri alla dadku kala sabar badanaa oo kala dulqaad badanaa anigii waxay tiri kadib nin ayaan sikadiis isku barane ninkii wuxuu ii qaaday tiri jacayl bini aadan haddii laga raadiyo nin xaaddhaaf ii jecel kabacdii waxaan baray tiri wiilkii ekiskayga ahaa ee iqiyaamay laakiinse duruuf tirteed ugu qiyaamay iyo xaaskiisii kabacdi wuxuu yiri gabadhaan hani ah waa aniga walaashay yaa weylaka haddaad yar oo intaa la eg haddaad ka xanaajidid aniga aabbo walaal wax walba booskooda aniga ayaa u buuxinaayo oo boosaskaas ka maqan anigaa u buuxiye kabacdi waxay tiri ninkiyaa guur ku heshiine waa isfahane alxamdulilah waxay tiri aroos qurux badan oo malaayiin qof kasoo qeyb galeen oo labadii lamaano ayagu cunugooda wata kasoo qeyb galeen aa waxay tiri ii qabsoome waa aan aqalgalne isla markiiba waxaan yeeshay tiri cunugeygii koowaad uurkiisii intii waxay tiri uurka aan lahaa waxaan kusoo nugabaxsa jiray gurigii labadii lamaano ee walaalaha isaga kay dhigay laakiin xaasaska ahaa waa aadaayay tiri ayadu way ii qidmaysaa way ii imaataa way i walaac bixisay cuntaba cuntada ay isleedahay way cuni kartaayo ii keentaa dad waxaan noqonay tiri bimacna alkelima walaalo ah kabacdi wiilaa ii dhashay tiri wiilkaygii oo yar aan waxaan geeyaay tiri gurigoodii gabadha ay iyagu dhaleen ay isla ciyaaraan wiilkii markuu soo roonaaday hadal gaari gurigii habreer heblaaye igeey guriga abti heblaaye igeey unbuu waxay tiri ku hadaaqa ku hadaaqaa waa aan geeyaay tiri kadib aabbahaygii keliya ee dunida aan ka haystay ayaa waxay tiri iga geeriyooday aabba markuu uu geeriyooday ilaa tacsidiisii la laabay ilaa waxay tiri aan murugtii ka bogsooday labadoodii agtayda kama aysan tegin canugiyay ii hayaan gurigiyay ii nadiifiyaan banaankay iiga soo adeegaan mar walbana waxay dhahaan ilaahay ka sakow adiga ayuu ilaahay noo kaa soo diray adigaa sabab u ahayd inaan u wada dhalno qaliinka la igu suubiyo oo aan ku caafimaaday lacagtaaday ahayd waxaan ku idhaahay tiri idinkuna waxaa i barteen laba qof heer ay jaceyl isku qabaan inay ilaa halkaas qiyaamo la gaaraan inuu ahaa jaceyl mucjiso ah waxaad i barteen jacaylku yacni lacag inaysan waxba taraynin leanno anigu waxaan haysta lacag oo ninkaagu lacag darteeda igu soo raacay oo weli waxaan aaminsanaa in lacagtu ay wax walba ii gedi karto qof walba oo aan u baahanahay inay lacagtaadu ii soo jiidi karto laakiin cashar waxaad i barteen inaysan lacagtu wax qiimo ah haba yaraataa aysan lahayn laakiin farxadna aysan dhalino oo labada qof sida ay isku jeclaadaan sida ay isugu farxaan inay muhiimaddu ay intaa tahay marka anigu haddii inta i qiyaantiin duruuftaas aysan idin hor ooli lahayn wax walbo oo aan idinkaga arsa karo waa aan suubi lahaa laakiin sidaa isku jeceshihiin isaga dambaysiin isugu niyadsan tihiin markii aan arkay aan jeceylkiini waxaan eray labadaanoo kale in la taageero waa ay mudan yihiin aadaan ugu faraxsanahay inaan lacagtayda idinkugu deeqay in ninkaaga anigoo sirtii u fashilnin aan qaliin gashay oo nabadgelyo kusoo kacday adigu haday tiri xaaliyan waqtigan la joogo waxaanaha dad walaalo ah isxiriiriya dadka intooda kale isaga dhow adiga idaawanaayo sabarka noocaas oo kale ah ma lahaaleed anigu waxaan dhihi lahaa anbuu malayaa war soo cararooy balaayaha ku dhacdee
وركاله وكوان أركو أمي دادي لا صبر كنوع عسان لا يدا إرادو بين الشيء هذا صبر كنوع عسان إنساك وجودنا يستي أن أقول تأسيج حاس كيس إني ولا لسه كارجين وقيام ديا دونك وجود كرير أي سمايان ما الصبر اللي هذا من إيه لهذا ظروف تاسيدا يشاء وإساق دول قادا رنت إشيغيا بينها إيسو قرين قيبت كومنتيغ إيسو قر آذا أما سنتا هادي هل كان أسو قارتي وكاقم هاد علينا كوي صبرو أو دول قاتو أو قوليستو أو نولو قروح بدن هلو إلهي هانا قريغو هل كاسان جاء الله يحدى إنا شيكدي كسو قبا قبيو تان إي إنتان قصنا القصي حلتو كل مينو وحاني يوكيك تغيا سيداس إنا بتقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.